guddoomiyaha xisbiga isbahaysiga mustaqbalka mudane abshir aadan fero oo safar shaqo dalka dibaddiisa ugu maqan ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyska qaraabada iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed oo ay ka geeriyoodeen askartii muwaadiniinta kale ee ku geeriyootay weerarkii afar iy tobankii bishan aynu ku guda jirno kooxda al-shabaab ay ku qaadeen hotelka syel ee magaalada muqdisho mudane abshir aadan fero ayaa shacabka soomaaliyeed ugu baaqay isku-duubne iyo wada jir si looga guulaysto sida uu hadalka u dhigay kooxda al-shabaab guddoomiyaha ayaa ugu baaqay dowladda iyo hay-adaha kale ee mas-uuliyiinta amniga in baarid dhammaystiran ku sameeyaan sida shilkan uu u dhacay ummadda soomaaliyeedna lala wadaago natiijada baaridda si aysan dib u soo laaban dhacdadani oo kale guddoomiye abshir fero ayaa ka hadlay wax kabeddelka dastuurka qaranka mar uu arrintan ka hadlay wuxuu yidhi dastuurku waa heshiis bulsho waxaa qorshuhu uu ahaa in la dhammaystiro daldaleelada ku jira ee ma ahayn in la beddelo iyada oo dhan maadaama uu yahay heshiis bulsho guddoomiye abshir fero ayaa xusuusiyey madaxda dowladda federaalka ee maanta in qaranka soomaaliyeed horyaalaan caqabado waaweyn oo u baahan in lagu wajaho dadaal wadareed isku tanaasul midnimo iyo wadajir isagoo uga digay in laga dheeraado wax weliba oo horseedaya khilaaf siyaasadeed iyo kala dhantaal qarankan la isku ururinayo hadda mudane abshir aadan fero ayaa ku baraarujiyay dowladda iyo hoggaankeeda ilaalinta hantida shacabka iyo danta guud waxa uu xusay guddoomiyuhu in shaqada looga fadhiyo ay tahay u adeegidda calanka ciidda iyo ka shaqaynta mustaqbalka shacabka soomaaliyeed ugu dambeen guddoomiyaha xisbiga isbahaysiga mustaqbalka mudane abshir aadan fero ayaa ugu hamleeyey bulshada soomaaliyeed bilashada bisha barakaysan ee ramadaan وأذيك أي مع ميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لبعتن ميجا بايت سبير سكن أي نلا السودان رسيف رأي كجيران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة